السلام عليكم ورحمه الله وبركاته رمضان الكريم امه الصوماليه بنود كنوشين وحان الله سنه كيسه الى عمر داري عافمه هنا وغارسيو انت حانوس بشهر رمضان فلهذا الى عافمه قصيه وحلقه السلام يا دمان اصحابتي ذا family and friends last but not least my friends my lovely friends وانا انت السلام يا وحان كسوغانا هاي مغالده نيروبي وحان ربينا ديرو اري halkan ka idhaahdo caawa anaguna furnay alxamdulilah marka koowaad marka xigta waxaan horta aan mahad aad balan halkan ugu celinayaa wiilo fanaaniinta sanadka maxaa yeelay waxa weeyaan dhalinyaradii ugu horreysay ee isku dayday inay fanka soomaaliyeed isbeddel ku sameeyaan u sameeyaan goob ay fanaaniinta iyo asxaabtooda iyo fantooda ay ku kulmaan haddii ay noqoto fan bage haddii ay noqoto goob fanka soomaaliya lagu hormariyo oo ay ugu magac dareen wiilo fanaaniinta sanadka waxa ay sameeyeen qaybta youtube-ka level record in ay yacni ay heesihii ay fanaaniinta ay easy uga dhigaan in ay oo yacni ugu dhib yarayaan si ay ugu gudbin lahaayeen wax soo saarkoodii lacag anagu kuma siiyo inaku lay fanaaniin ahaan anugu hodan ahaan marka naftada ka hadlo lacag kuma siiyo saasay tahay shanta habeennimo ayaan garaacayan ku dhahda waryada kaca heestaasaan rabaa nimika adii gelisaan youtube-ka iisoo gelisaan fanbageka fanbagekayga waxaa ii suurtageliya ama uu ii dhib yareeyaa socdaalkayga iyo mar walba meesha uu fankaygu marayo waxa uu ii dhib yareeyaa in ay shacabkayga iyo dadkayga ama asxaabtayda ama fanaskayga ay la socdaan haba brogramka aan qabanayo intaa qofka markaa ii sameeyey ii soo jeeda ee aanan lacag ku siin ee aanan ku shaqaalaysiinin ee aan waxba iga faa'idin waxaan umaleynayaa inuu idin mudan yahay abaal iyo wanaag iyo ammaan keligeena maaha fanaaniin badan sida cawaala aadan waa taqaan waa fanaan aad u weyn xidigaha geeska dhammaantood haddii aan fanaaniin kale ilobaha laaxda laakiin macnahayga ama meyninkayga ama hadalkayga gunaanadkiisu wuxuu yahay waa dhalinyar u dadaashay fanka soomaaliyeed maadaama aanu lahayn sida adduunkan horumaray fankooda mtv maxaa la yidhahdaa bet waxaa jira goobo badan oo fankooda ay kusoo bandhigaan maadaama aanu lahayn maadaama fankii soomaaliyeed ee hore ee qiimaha